horta waxa weeyaan waxaan Soomaaliland hore uga dhicin. Soomaaliland ka 30 sanadood jiray. Horta waxaan hore uga dhicin baa saa kanahay. In xeer golo ka soo baxay oo sifo sharci ah kaga soo baxay oo golihii labaad u yimaada oo inta sida maxaan ku yiraahdaa ayadan la kala bixin oo loo keenin maxaan ku yiraahdaa in la soo hordhigin mudanayaashi aan la soo hordhigin oo aan haba yaraatee aan la taabsiin inta week la haysto isagoo dib uu loogu celiyo halkuu ka yimi waa maalintii koowaad ay dhacdo. Haddii uu xeer golaha ka soo baxa koowaad oo ka labaad u yimaado ama xeerka golo kastaba ka soo baxa uu maxaanku yidhaahdaayey ka kale markuu tago ayadan laga wada hadlin oo wax ka beddel lagu samayn oo kaabis lagu samayn oo aan sidiisa lagu qaadan sidaasoo kale inta halkii la soo dhigay laga celiyo waa tii koowaad ayadan golihii inaan la ogeysiin oo shaqaale la ogeysiin horta waa tii koowaad ee dalka ka dhacdo waana dembi weyn sida ay u muuqanayso oo ay galeen golaha guurtidu shirgudoonku ay galeen arrinkii wada tashiga ahaa ee laga wada tashan jiray ayadan laga wada tashan ayaa sidaa la yeelay waa dumis qaranka la duminayo oo dadka la isku dilayo oo maxaanku yidhaahdaa halkii hadduu xitaa qalad yahay laga wada hadli lahaa ee laysla arki lahaa ayaa mar keliya ayadan laga wada hadlin oo golihii ka doodin halkii laga celiyey marka waxaanu aragnaa wax aan dalka caado u ahayn oo caado cusub ah oo isku dil ah oo aan wanaag faraynin dadka ee xumaan farayo xeerka isaga ah dalka oo dhammi wuu ka soo hadlayay guurtuduu la soo hadlayay dalku waa dad dadku waa dad nabad doonaya waa dad wada hadal iyo maxaanku yidhaa wixii sujiid ku soo shaqaynayay 30 sannadood ee Soomaaliland jirtay nimankaas maanta shirgudoonkii dalka waxay ka galeen dembi culus dembi culus bay ka galeen ka galo ahaana waanu iska arkaynaa dalkana waxaanu leenahay nimankaasi waxay sameeyeen waa wax aan dadka raalli gelinaynin bal haddaday golona kulama socdo wax dalka raalli gelinayana maaha waa wax xumeeyayna waa arrin xumayna waxaanu leenahay dadkow arrinka caynkaasee nimankaasi faleen ayagay u gaartay kadib goonaada oo yaan xumaan loo qaadin dadka iyo dalka dalku nabad buu ku soo caana maalay nabaddii ha la wado oo ha la ilaaliyo nabadda ha la ilaaliyo waxaanu arkaynaa arrin qaldan oo ka dhacday golaha guurtida shirgudoonka iyagu sameeyey xeer baana horeyley ka soo gudbay si sharci uga soo gudbay golaha wakiilada oo u soo gudbay golaha guurtida labada gole wada shaqayn bay leeyihiin si sharci ah bay u wada shaqeeyaan shaqada dalkana waa labada gole ee xeer dejinta xeerkaasu ilaa imika week buu yaalay maalintii 10-keedii baa soo ilaa intaa uu yaalay waxay ahayd markaa in golaha la horkeeno golahu inuu ama si sharci ah u celiyo oo uu ku celiyo golihii soo gudbiyey ama uu si sharci ah isu dhaafiyo ayay ahayd oo uu codeeyo isaga oo waajibkiiska gudanaya labadii midna may dhicin waxaanu arkaynaa xeerkii oo kartoon inta lagu soo qaaday la yaala labada gole dhexdoodii baanu arkaynaa waxaa la sameeyey arrinta shirgudoonka iyaga ayaa sameeyey arrin golahu raalli ka yeen maaha arrin aanu ogolayna maaha waxaanu leenahay taas waxay dhaawacaysaa wada shaqayntii labada gole waxaanay ahayd xeerkanu sidiisaba xeer xasaasiya waxay ahayd in golaha 28-ka xubnood la horkeeno oo ay rayigooda saliimka iska weydiiyaan iyagoo eegaya danta qaranka marka shirgudoonka iyagu waxa weeye xildhibaano annagu aanu dooranay oo ka dhignay guddoomiyaal ka dhiganay weeyaan xaq uma lahaa waxaanan ogeyn inay gudbiyaan oo ay tan oo kale sameeyaan arrintaas markaa waxa weeyaan waa haddaanu nahay xildhibaanada golaha guurtida waxaanu iskala noqon doonaa talaan iskala noqonaynaa horta anagu waxba maan ogeyn celiyo uunoo kartoon lagu soo golaha dhex yaalla ayuu baanu saaka aragnay de in halkaa la keenaaba ahaydo cod lagu kala baxo waxaan iminka la samaynayaana waa khiyaamo qaran
وخيامة قرن بالله سمينية مركز سومالي لان واحد مدائم كين تنضم به إلا يسير أول شيء كنايو تبلا حبط بابا لسكوا أول شيء كنايا دوني الحوق لسكوا أول شيء شرعية عطبة من يهين دلالك الحوق أيو حبط دلوك اللي بدين شيء وح يدور وحمل لو ويدين حل اللي بعنا وحملنا لما ويدين كودي لما ويدين أيوب ساك هون يلا أكل مالك هذا وأعرف كيسيبة إذا لم يتبعون أنا وصحافة وأي بيوك الدولي ما تقوله كودي إيه مكانه عرقنا تيم هو حلو شيء هنا أنا أريد أن ألقى من إلى أنا أنا وكل شرين إلى أنا أنا وجين وأي قلها حسنا ما هم البولي قلها حنا ما هم البولي كودي إن صاحب دكا وأي كل شرع يبوك كيس هو قدي هذا الشرع كيس هو قدي هنا شرع يبوك كيس هو قدي هذه أنا الشرع يجي لإسلام أقوم سنين تتحسبنا غصواي قلاس عد بالسجلية عد كيف كصاب حوين وذوقين أنا أنت ما أنت تاجن وحويان توا حويان إمي كهديان بالكين ده اللي جري ديو توا واد وقف البو في السحية بقى في الإسلام كده يعني مو صعدان وانا وقف في السحية أنا بقرن إيوه حارض هالك كده بعيد عنده عيد سدي كرتونك كل واسه ورتان ده عيد بس دي كل غورتي دو كرتونك مو سدي عيد كرتونك سدي هالك صورك تاني واركيس إنه كل واسه ورتان مركا xeer kaas golaha loo soo gudbiyay ee golaha wakiiladu maanta wuxuu xidhan yahay saddex casho wuxuu xidhan yahay waa xeerka uu furmi waay ee waxa weeye 64 mudane ayaa horta xeerka aniga ma soo gaarin golaha golweynaha ma soo gaarin shir gudoonka waxa loo gudbiyay dacwad ay ku qoran yihiin 64 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee golahaasi saddexda casho wuxuu xidhan yahay xeerkaas u ah waana ku kala jabeen wada shaqayntoodina way aan maxaa ku dhahaa waa taade imka ay ku dhameysteen aan wali hirgelin aan tacwad baa loo gudbiyay shir gudoonka tacwadaas oo xeerkaas inaannu sifihi uu soo mari jiray aanu soo marina ayaa shir gudoonkayga loo gudbiyay aan marka iyagu anaga waxbana ma soo gaarsiin adeeg fikireenay tacwadiina eegeenay ay arkeen inay garanaysay tacwadaasi ay iyaga macquul u arkeen معقول او اركان يقول انك سو غارسين شرغدونك waxay dhameysanayaan labada golayn dhameystaan ma labada shirgudoon shirgudoonkaygu wuu soo gudbiyo si sharci buu ugu soo gudbiyo wuxuu dhin en soo waafajiyay sharci buu yiri shirgudoonki deba halkii oo karton la sidin baan arko dadkii oo dhamaad arkeen marka xiliban halkan waxa xogayaha sidii iyo wakiilada sidii xogayaha wakiilada sidii halkan dhigo halkan galiyay badii sababta golaha wakiiladu soo celiyeen marka maxay tahay yaa xiliban warqadda sababta ma anaga waxaan ku yiri sababta ay soo celiyeen waxa weeye golaha wakiiladu iyagaad weydiinaysaa aniga maaha laakiin anigu waxaan ku sheegaynaa shirgudoonka golaha guurtidu isagoon anaga la soo gaarsiin markii dacwad golaha wakiilada ka timi ay u timo 64 mudan ku qoranaysa la sheegay inay iska celiyeen bahalkii shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqon milkiile in ka badan 14 kun oo macmiil ah ayaa ku guuleysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxa ka mid ah 80 macmiil waxay ku guuleysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 2000 kun oo dollarka Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxaa ka mid ah lacag cash ah mobile Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo datada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka